wasiirka arrimaha gudaha iyo saraakiisha kale ee caawa halkan kula sugan. Su-aashaan weydiinayo mudanaha waxa weeye, mudane wasiir, waxaad ka mid ahayd halgamayaashii waddankan usoo halgamay. Halgankiinaas wuxuu suurageliyay inay nabad ku wada noolaadaan ummadaha Itoobiya iyo Soomaalilan ama Soomaaliyaba oo dagaalo ka dhex dhici jiray. Intii markii dambena waxaad noqotay odayaashii nabadda qarankan door weyn ka soo qaatay. Markii dambena imakana waxaad tahay wasiirka arrimaha gudaha. Intii aad joogtay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa lagu qabtay xaflado aad u badan, gaar ahaan sida gobolka Togdheer, nabadii aad ka soo hoysay deegaanada Shidan, Ceelafweyn iyo Dhumay oo aad ku guuleysatay. Mudane wasiir, aan kula kaftame caawa qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, aad iyo aad waxay u jecel yihiin, sanba laga hayo wax lagu mahmaahan maahe, hebel inta maaye uu isxistiya Maxamed, qaranka waa dhammayn kartaa khilaaf kastoo dhex yimaada marka loo eego khibraddaada iyo shaksiyaddaada oo aad u ballaaran. Maxaa haddii kale qaranku wulwul badan baa yar jirta maanta. Maanta waxaan doonaynaa wasiir in aad marna waxaad had iyo jeer markaad hadlayso wasiirkii amniga qarankaad, marna waxaad tahay guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga kulmiye. Bal wasiir, maanta ma loo damaanad qaadi kartaa sidii idankii horeba ku weydiin bay su-aasheedu ku xuqan tahay inaad dhamayso khilaafka maanta qaranka ka taagan idinkii asxaabta? Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Marka ugu horeysa, dee anigu wasiirka daakhiliga baan ahayo, haddii ay ii suuro gelaysay imika inaan sacabka mariyo oo aan wada dhammeeyo, waa aniga ay ku fiican tahay inay kushaasi ay dhammaato. Laakiin marka su-aasha marka la isweydiinayo, su-aasha imika inanku ii weydiiyey khilaafaadka jira, horta marka ugu horeysa waxaynu u baahannahay inaynu isweydiinno si feer ah, inaynu identify garayno, si sugan u identify garayno problemka imika ina haystaa muxuu yahay, nooca khilaafka aynu ku jirnaana muxuu yahay. Waayo haddaad imika dhakhtar u tagto, dhakhtarku wuu ku baarayaa, sheybaar buu kuu dirayaa, egesreyuu kuu dirayaa, MR buu kuu dirayaa, waxa uu ogaanayaa xanuunkaagu waxa uu yahay. Bal marka ugu horeysa waxaynu u baahannahay nooca aynu arrintan aynu isku hayna waxa ay tahay. Mar labaadka, macnuhu maaha haddii aniga kaba soo qaad dee anigu yes guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye baan ahay. Haddii aniga xisbiga kulmiye danta aan leeyahay aan meel ka arki waayo, macnuhu maaha daynu qaranku rugmaday. Arrinta markaynu iminka ku soo dhawaano, su-aashan waa la isweydiiyey, waanigii markii dhaweyta ka hadlaayey. Bal marka ugu horeysa waanaan sheegay warqaddii ay ii soo qoreen labada xisbi, 28-kii bisha waan hayo hadda, waan la soo baxay. Waa 28-kii bishii hore 2022-ka ku codo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ujeeddo wargelin bannaanbaxyada nabadgelyo ee badbaadada Soomaaliland. Bal haddaba adigu iga daba akhriyina si kale u akhriyayna sidaa waa ujeeddo wargelin bannaanbaxyada nabadgelyo ee badbaadada Soomaaliland. Waa inagii markii dhawayta ka hadlay taasina waxa weeye dambe ay soo qoreen oo labada xisbi ay odhanayaan waxaanu ay go-aanka ku qaateen inay bannaanbixii iskoodu sameeyaan, inay magacaabeen guddi 15 qof ah oo aanay dowladda soo weydiinin waxba. Markaa waxa weeye isku haya, waxba kale la iskuma hayo. Arrinta xeerkaasuba ka hadla, mid labaad kama hadlo. Arrinka labaadna waxa weeye waa mushkiladda muranku uu ka taagan yahay
ee xisbiyadu ka mirmayaan waxa weeye waa furitaanka ururada siyaasadeed. Aasaaskiisii hore uu ka koobnaa 2011 amendment markii lagu sameeyeyna maxaanku dhahdayay wuxuu noqday xeer number 14/2021. xeerkaasi wuxuu ka soo jeedaa siyaasiyiinta dalka ka tirsan oo aan markii hore ka tirsanaan jirin udub, ucid iyo kulmiye ayaa waxay muddo ku doodayeen siyaasaddii dalku waxay minoboli u gashay saddex dhaa xisbi. Dad badan oo damac siyaasadeed dagabaa jira, xeerarka dalku waa in ay ogolaadaan, opportunitiesna siiyaan, waa inay fursad siiyaan dadka damaca siyaasiga leh. Xisbiga kulmiye markii uu talada dalka qabtay, intaanu qaban nin buu ka dooday. Dhalinyaradiina haddaad dib ugu noqotaan axmed siilaayo markii uu maxaanku dhahay madaxweynaha noqday, ololihii xisbiga doorashada uu ku soo galay political programkii ayay ku jirtay inuu soo bandhigayo fikirkaa dadka muwaadiniinta ay leeyihiin una gudbinayo maxaanku dhahday sharci dejinta. Kulmiye sharci dejintii buu dejiyey u gudbiyey oo fikirkaa dad baa qaba muwaadiniina. Labada gole ee sharci dejintu ka taliya bandhigga dadka muwaadiniinta ay leeyihiin xuquuqda iyo dhibaato nalaga hortaagan yahoo waxaa nalagu laba diblaynayaa inaanu saddexda urur ka tirsanaano. Qodobka sagaalaad ee dastuurka qaranku waxa uu oranayaa nidaamka dalka lagu hogaaminayaa. Qodobka sagaalaad faqradiisa koowaad waxa ay oranaysaa nidaamka dalka lagu hogaaminaya waxa weeye nidaamka xisbiyada badan. Qodobkiisa labaadna farqadiisa labaadna waxay noqonaysaa xisbiyada dalka ka abuurmaya waxay noqonayaan saddex xisbi qaran. Qodob faqradiisa saddexaadna waxay oranayaan haddii loo baahdo ururo kale oo siyaasiyi inay furmaan xeerba ayaa jidaynaya. Golayaashu iyagoo faqradda saddexaad adeegsanaya waxa ay soo saareen oo labada golo baaskareeyeen xeer la yidhaahdo xeerka number 14/2011 markii dambena wuxuu noqday markii amendment kaabis iyo wax ka beddel lagu sameeyeyna wuxuu noqday xeer number 14/2021. Sida marka ay tahay xeerkaasi waxa uu jideeyey 10 sannadoodba in mar la furo ururada siyaasiga. Okay, ururadii siyaasiga ahaa ee waagaa abuurmay ururka xisbiga maanta qaran ee wadani la yidhaahda ka mid a xeerkaasi marka wuxuu odhanaya saddexda xisbi qaran ee hore marka ururadu furmaan doorashada uu kala qayb galayo iyaga waxay noqonayaan ururo ku meel gaar ah, xisbiyo ku meel gaar ah. Dabadeedna wadani markaasuu kusoo baxay inuu noqdo xisbi qaran. Xeerkaasi marka wuxuu odhanayaa saddexda urur ee soo baxda wuxuu siinayaa liisan caadi ah oo jiraya muddo 10 sannadood. Kaasi imika wuxuu dhammaanayaa 6 December 2022. Lix bilood ka hor waa inay furmaan ururadii siyaasiga ah. Komishinka ururadii xisbiyeed waa inuu diiwaan geliya, waa inuu sameeyaa brosijarka ay kusoo baxayeen. Kii hore wuxuu ahaa urur walba marka laga political programkiisa, structurekiisa, nidaamkiisa, xeerarkiisa ee la arko.